isweydiisay markastoo aad shaqo xirayso maxaad ugu soo bixi weydaa? haddaba haddii caqabad ku hortaagan aad indhaha ka qarsato ma ka gudbi karaysaa? maxay tahay sababta markaad CV-gaaga gudbiso shortlistka u soo gaari weyday? haddaba si aan uga gudubno caqabadan waa inaan baranaa caqabada lafahanteeda. sidaas oo ay tahay bal isweydiin markastoo aad shaqo xirayso maxaad jawaab uga weydaa loo shaqeeyaha? ma isleedahay aamuska loo shaqeeyo waa jawaab oo waxaana ku qancay CV-gaaga? mase ka fikirtay marar badan oo aad update garaysay CV-gaagii haddana weli ma uu guulaysan? maxay tahay sababtu? markii intaasoo dhan laga yimaado miyay sax tahay qof kale oo aqoon u leh inuu CV-gaaga ku diyaariyo? jawaabtu waa maya. sababtu oo haddii qof kale kuu diyaariyo CV waxaad kala kulmaysaa guuldaro ama fashilaad. inta badan isma waafaqayo habka uu qoro iyo habkaada dib emailka ugu dirto. CV-gu waxa uu doodaa qofka qoray oo keliya marka uu maqan yahay. haddaba muxuu yahay xalku? aqoontii xirfadii aan caqabadahan kaga gudbi lahayn waxaan ku baran doonaa casharkeena labaad.